أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تيدانات كجعلا يسود واذا كسود واذا جنال كينا قروح دمر جنال حدا با قروح دمر ما انتم حيدين ودا قروح دمر ما انتم حيدين ودا ألاب عجيبان إن بعادي هين أين ألاب تان وألاب حساسي إه لما رندونا ميلة حساسي إه حدا با محان هيسنا حال كان وحا إنو قجر خسل سيدو كلا إن قاندنا أيان كسو عبري هاف كيذا halkan waxaan ku haysanaa huruud huruud aad ayaan u soo yiray sababtoo ah huruud waxay ka dhigeysaa jaalo marka wax walba lagu daro ayad ayaa ka tanbadanaysa sidaas daraadeed qasilka way ka yartahay waad aragtiinan filay waa kasa qasilkana waa kasa qasilka qaandada ayaa ku soo cabiray huruudana qaandadan wax yar ayaa dhinaa sidoo kale halkan waxaa noogu jira jelisliit kii aad taqaaneen noocan original waaye waxaa jira mid koobi ah far oo faransiis iyo waxaas oo kale ku qoran laakiin jelisliidka dabiiciga waa kaa saasas ayaa ku qoran insha allah midkan originalka ayaa wanaagsan mar walbo sidoo kale halkan waxaan ku haystaa kareem kareem white kareem ah oo dabiici ah waxaa la dhahaa xabsi kareem kareemkan waa dabiici waxyaalo badan ayuu ka samaysan yahay waa u jeedin fitamiinada uu leeyahay wuxuu leeyahay fitamiin b sidoo kale wuxuu leeyahay fitamiin c fitamiin a iyo fitamiin e kareemkan fitamiinada oo idil ayaa ku dhan waa u jeedin insha allah xabsi kareem ayaa lahaa meelaha shoobinka oo idil ayaa laga helaa waana whitening kareem waana dabiici gacmaha iyo jirka ayaana loo isticmaalaa haddaba maanta haddaan idin tusiyey alaabtan isticmaali rabo ood wada aragteen ood indhihiina ku aragteen maxaa ka samayn rabaa qurux dumar maanta maxay samayn rabtaa maxay waxaanu alaab u keentaa maxay ka hadli rabtaa insha allah ana ay idinka dabageyn doono asxaabteyda qaaliga maanta waxaan idin wadaa toobig toobigeena maanta toobigyadii hore wuu ka duwan yahay wuu ka xiiso badan yahay horey looma maqlin loomana arkin haddaba waxaa jira dad badan oo markay cayil awal cayilnaayeen hadda caatoobeen markuu qofka caatoobo si degdega markuu ku caatoobo weliba gacmaha meelaha garbaha oo kale caloosha cajarada sidaa ognaha waxaa ku reebma qofkii madmadow ama xariiqtimo cadcad ayaa noqdaan dadka qaar dadka qaarkana waa madmadow marka arrintaas ayaan maanta xal waarta u haayaa insha allah borosays ayay u baahan tahay wax walbolaalahayga qaaliga fideogan ilaa dhammaadkii la dhammaystiro stebska iyo broseska insha allah step inaa u raacdaan waaye sababtoo ah wax walba qaab loo isticmaalo ayaa jiro iyo qodobo loo maro marka wax aad si u isticmaali lahadaa si kale u fiirisato oo waxaa laga yaabaa dhibaato inay ku keento hadda ka horaa nin waxaa la dhahay carabiga zaa-id u yaqaano ayaa wax walba u carabi waan aqaana ayuu yidhi okay wuxuu maqlay nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xabasowdada waxay daawo u tahay wax walbo cudur walba ayay daawo u tahay marka ninkan wuxuu dhahay carabiga ayaan aqrin karaa okay wuxuu arka meel ay ku qoran tahay qaala rasuulullahi sallallahu calayhi wasalam alxabatu sawda daa-un likulli dawaa-in ila almowt marka ninkan meeshii ba-da ahayd ayuu wuxuu u maleeya inay tahay alxayatu sawda marka waxay noqotay abeestada madow rasuulkeena sallallahu calayhi wasalamna waxay ahayd meesha alxabatu sawda yacni waxay ahayd xaba sawdo ninka wuxuu dhahay nebiga ayaaba sheegay abeestada madow daawo inay tahay sidaasuu abeestadii madoobeed ku cunay ninkii sidaas ayuu ku dhintay marka walaalahayga qaaliga ee wax kasta qaabkii loogu talagalay hadda tusaalahaas waxaa usoo qaatay wax walba qaab loo mara ayay leeyihiin qaabkii loo mara haddaa u mar weysa dhibaato ayay kuu keeni karaan saas liajligeed waa sababta lagu dhahaayo waxaan aqoon adoo u lahayn ha sameynin marka walaalahayga qaaliga insha allah warkayaa idinku badinin istaabiska iyo broseska ila socda alaabtan waxaa loo isticmaalaa waa idin sheegay waxaa waaye hooyooyinka uurka leh markay uurka qaadaan calooshooda waxay yeelataa xarxariiqimo dadka qaar waxay ku noqotaa madmadow kuwa qaar waxay ku noqotaa cadcadaan sidoo kale dadka markuu miisaanka ka dhaco qof buuran oo ahaa si deg deg ayuu cayilay garbaha caloosha cajaraha waxaa kasoo baxo xarxariiqmo madmadow dadka qaarna cadcadaan ayay ku noqdaan insha allah maanta alaabtaas ayaan xal u hayaa markaan isku dardarsanana qaabkii loo soo isticmaali lahaa iyo muddadii aa ku hayn lahayd intaasoo idil waa ku arki doontaa insha allah fideogan ayuu ku dhan yahay keliya ila dhammaystiro ila arag insha allah waxyaalaha isku dardaraayo iyo qaabkan u maraayo biidni illaahi albaari haddaba badanaa wax markii la habeenaa waxaa la sameeyaa waxyaalaha engegan ayaa loo hormariyaa sidaan hore idinkugu sheegay qasilka wuu ka badan yahay huruudda sababta waxay tahay huruudda meesha oo idil waxay ka dhigaysaa jaalo marka badanaa waa la iska yareeyaa huruudda
لكن فيتامين ايا كبوحو حتى وا اركتان قسلك اي هرود قسلك ايا ادو بدن لكن وحا اركي دونتان هدو ماشي اني جالها كو بدن تهي او كتن بدن تهي مروال بكالرك جالها وحو كتن بدن يهي كالرك عقارك اي كالر دكالي خاصة هرود مكو جرتو مركو حا اذن كلا تلنا يا هرود انا اسكاريسان سبب تو اقع مهان كتن وحين قن دونان هدو جالة جالو او داتك ايا بكول ايا بدونو مركو موانا اكسان مداز اسكاري ان شاء الله waxaan ku darsanaynaa hada jilsiliidkeena ayaan ku darsanaynaa waata sax qiyaasas ayaan ku darsanaa saxaatiga qaaliga ah waan filayaa inaad u jeedin marka aan xiro iska dhigo jilsiliidkaaga waxaan soo haray kareemkeena dabiiciga ahaa oo fiitamiinada ka koobnaa kareemkan waxa ku jira 4 fiitamiin mujeedin waxa la magaciisa qaaska ah multivitamins minus fiitamiin badane magaciisa waa xafsa laakiin waxaa lagu naanaysaa multivitamins sababta waxaa ku jira vitamin c vitamin b vitamin a vitamin e waana kareem dabiici ah loogu talagalay gacmaha iyo jirka waana u jeedin asxaabteed qaaliga ah meesha waxaa ku qoran 5 days beauty plan yaani 5 maalin ayaa isbedel ku arkaysaa waa wax dabiici waa wax original wax kiimika ma ku jirto ha ka walwalin insha Allah hadda kareemkeena ayaan ku darsanaynaa een wax biyo ama lagu daro sababta waxay tahay in kareem iyo jilisiid ayaa ku darsatay haduu qoyaanka kugu yaraado waa iska fudud tahay waxa soo qaadanaysa kareemida ayaa soo qaadanaysa kadibna waa ku darsanaysa insha Allah walaalaha qaaliga isla socod wanaagsan hadda alaabta aan isku darsanay waxa la rabaa alaabta inay is dhex gasho oo noqoto hal shay way u jeedin hada walaaq laga ma joojin biyaha taabsiinin alaabtan insha Allah hadda kareemka ayaa ku darsanayna xoogo way naga yara adag tahay een sababtoo ah kareemka iyo fasilinka waxaan ugu yaraaday kareemka marka ku darsana kareemka ayaan ka dareema xoogo inay ku yartahay marka biyo ma u baahno kareemkaaga ayaa dhac ku siisanaysa waa u jeedin maasha Allah ina yartaha loo malaya laakiin ma yaro een ana mar walba waxaan jecla wax fresh ina isticmaalo filinjeer ina geliyo ama meelna dhiga ma jecli maalin kasta waxaan marsanahay waxaan jeclahay ina intaas sameysto mujeedin alaabtan korka dhan alaab la marinayo ma aha kaliya waxaa loogu talagalay meelo khaas ah meelaha madmadowga ee dadka markay caatoobaan si degdeg ah ku caatoobaan waliba een gacmaha oo kale caloosha oo kale garbaha meelaha soo idil ay ka soo baxaan dadka qaar waxay ku noqdaan madmadow qaarna waxay ku noqdaan cadcadaan waa calaamado quruxdaad dhaawici karo waa calaamado quruxdaad wax u geysan karo waan wax dabiici ah oo wax oo kiimika iyo waxas ay soo bixisa ma aha waxa keeni karo qofka stresska ay u keeni karo hooyada markay uurka leedahay aad ayay ugu badan yihiin dumarka oo kale marka insha Allah ka faa'iideysta barnaamijyadan waa barnaamij dhif iyo naadire badanaa dadka kama hadlaan walaalihii qaaliga ka faa'iideysi wacan insha Allah maanta quruxda mar ayaa jaaniska idin keentay insha Allah kareemka ayr ayr ayaan ugu darayaa sababtoo ah waxaan diidanahay hal mar inuu iga bato laakiin haduu ku yaraado daaga adaal adaan dubanay waaye marka adaa tartiib tartiib ugu darsan karo wax weyn ma aha laakiin haduu kaaga bato waa dhibaato marka insha Allah walaalahiga qaaliga waa kaasa hadda kareem iyo faasiniin dambe kuma dareeno waa noo diyaar saad aragtaanba insha Allah marka qaabkee loo marsanayaa alaabtan sas inay ku soo baxdo ayaa loo baahan yahay waa u jeedin waa kaasa saas inay noqoto ayaa la rabaa insha Allah haddaba qaabkee loo marsanaa sidee meesha loogu daynaa sababtoo ah waxaan rabnaa calaamadaha inay nooga baabiiso si degdeg ah calaamadahan haddaa rabna si degdeg inay nooga baabiiso sidee u marsanaynaa saas markaad u marisa meesha haddaba gacmaha ma aha yacni ani meelahaas hadda igma tusi karo meelaha waxaa waaye garbaha ay dadka qaar ku leeyihiin adiga meesha ku leedahay qasab ma aha qof walba inay waxaan ku yaalaan dadka qaar ayay ku yaalaan dadna kuma yaalaan laakiin walaalaha ay ku yaalaan ayaan hadda uga faa'iideynayaa waxaa u marinaysaa saas ayaa u marinaysaa meesha saas markaa u marisa biibiisa aad ka dhigin waa u jeedin alaabtan sidee noo tahay saas ayaa tahay saas oo kale ayaa la rabaa saas ayaa u marinaysaa walaalaha qaaliga ah markaas sidaas u mariso waxaad soo qaadanaysaa bacyaha oo sharootada ah oo jirka lagu xiro ama sidoo kale qofka burum ama wax markuu sameysana oo kale lagu khamiiriyo bacyahaas supermarketyada dhan ayaa laga helaa bacyahaas markaad soo qaadato insha Allah meesha ayaad ku xiraysaa meesha markaad ku xirto sharooto oo kale ayay ku noqonayaan waxaad ku daynaysaa muddo 15 daqiiqo ah alaabtaadi oo saas kuugu marsan saas markaa u marsato alaabtaadi ayaa waxaad ku dhaafaysaa jirkaaga kadib bacda ayaad ku xiranaysaa
بعد مركا كحيرتان ولا له خالق أه وحاسمين سا إن هدو إبوين كورون يهي ساس مركا أمر ستة أو بعد أه كحيرتو طبعا شن دقيقة يا تسوي سا مالن والبعيد استعمال سا حداد أباهن تهي نتيجة دك دك حداد أباهن تهي إمرجنس رسالتي مالن كست أي استعمال سا وحبا كامل يبسو قروح هذا هدي كوسو لابا نيسا مالن كست إسكدا في مالن تبقل مرسو استعمال سا هدي لقوله واحد إبا ملاها sababtoo ah muhiimadu waa jirkeena inaan qurxisano marka walaalahay qaadiga insha Allah soo tijaabiye ila soo arka arintan dad badan ayaa ka cabanaayo dad badan ayaa dhibaato ka heysa ka faa'iideys waan insha Allah marba waxaan jecelahay waxii gabdhaheena faa'iido u leh xitaa wiilasha ayaa ka reebin dadka janaalkayga ku xirano dhan walaalahay qaaliga is support gareeyo mar walba idho keep goobin mar walba idho hore u soco ayaan jecelahay inaan faa'iideeyo mar walba wax fudud oo jikadaada ka heli karto oona farsame ah oona wax dhibaato ku keysan karin oona dabiic ayaan jecelahay inaan kaga faa'iideeyo waa ka sawal ah qaaliga ah alaabteen sidaas ay ku soo baxday insha Allah waa ka saas qaabka ay u soo baxday ka faa'iideysi waan hadduu eebweyn kara noqdo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.